weerarkii khaatimo bal ka war. Wallaahi dee kulli horta intii aanu dibadda joognay, horta anigu sidaan u bilaabay waan ku dhammaystay. Maalintaan bilaabay waan ku dhammaystay. Dadka qaar baa talisyadaa dambe iyo meelaha iyo maray guryahooda iska qabtaan iyo ayaa jiri jirtay. Laakiin anigu bilow ilaa dhammaad habeen kama fasax qaadan maraan dhaawacay mooyaane. Ilaa lix jeerna waan ku dhaawacmay. Marka howlgallada intii aanu qaaxo joognay howlgallo badan baanu galay, laakiin calaamad ahaan markaan kaa qaato marka soo qaado 1978 ayaa ahayd bishii 8-aad 2020-keedii. Dabadeed guutadii tawakal guutadii la oran jiray Raamaale iyo Maayare iyo Xorfada iyo Taalay ayaanu ka mid ahayn. Markaa waxaa nagu cusbaa oo taliyo guutan oo looga soo dhigay Allaah yarxame Axmed Macalli Haaruun, Cumar Dhaka finishna Abaanduulu ka ahaa, isna Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Muuse Haragwaafina wuxuu ahaa howlgelinta. Marka wareeshka markii la qorsheeyey waxaa ka horreeyey oo geesta galbeedka laga soo galay Geed Ballaadh oo kale meesha la yidhaah ina guuxaa, khaatumana markii saddexaad bay markaa ahayd. Dabadeed wareeshka markii la qorsheeyey waxaa noo yimi qoladii tignikada, ururkii tignikada oo markaa tignikada oo la mideeyey oo Ramase Taalay iyo guutadeedii tawakal iyo guutadii Al-Aami. Waxaa kaloo na wehelinayay urur madaaficda oo sagaalaad la oran jiray oo Ismaaciil Timanjalci iyo Cali Fardaal haysteen. Al-Aaminna markaa waxaa taliye guuto ka ahaa Allah yarxame mujaahidka weynaa Maxamed Soofe Kaneeco Abwaanki. Markaa markii la qorsheeyey jidgooye waxaa loo diray qeybta meesha la yidhaah dabagoryaale jidgooyaa la dhigay xaggeeda, xagga Jeenyalaayana jidgooyaa la dhigay, xagga gudubina jidgooyaa loo diray. Meesha la yidhaah gorayo xunna madaaficba garaacaysa iyo dabagoryaalaba. Anagu markaa guutadeedaa tawakal waxaanu ahayn guutada xerada soo weerartay iyo tignikada. Markaa goor casara ayaanu soo weeraray geesta bariga, khaatumo ninkii arkay uu arkay ayaan kusoo weeraray. Xeraduna waxay ahayd xero in badan la yaalay oo 7-8 goor oo hore lagu weeraray ama lagu aarbushay. Markaa 3 darajay bay lahayd, miino badanna way lahayd. Weerarkii markii dagaalku bilaabmay qolada aan la aaminna xagga suuqa ayay oo jidgooye xagga suuqa xigta, oo haddii jidgooyada kale lasoo dhaafo si ay u waabiyaan magaalada dhinaceeda ayaa iyana galeen. Dabadeed xagga bari baan kasoo weeraray weerarkii adigu bilaabmay. Allahuma salli calaa Maxamed. Aad bay noogu adkaatay, niman aad u adag bay ahaayeen. Tignikadiina markii aanu halkii miinadu taalay soo gaadhnay way tignikada halkii bay soo dhaafi weyday. Dabadeed waxaan soo galay xeradii 2 tarajeeye shishe waan ka soo saaray. Allahuma salli calaa Maxamed. Tarajeeyga 3-aad markay ku jireen cadceedna gaaban tahay oo dhowr gaari oo ay haysteenay wadada waqooyi u carareen ayaa waxaa dhacday qolada iyadii xagga magaalada jidgooyada loo dhigay kana cawatay ee Al-Aamin ayaa markii rasaasta ay bixi weyday ay arkeen inaan meeshii lagu kala baxayn ayaa ilinkii qudhahay xagga waqooyi u banaana ayay kaga yimaadeen. Way nimankii aanu kicinay dabeed dib bay noogu soo noqdeen. Markaa yara waxay noqdeen minti tarajeyga ugu dambeeyay ku jira. Halkaa tarajeyga 2-aad ayaan ku dhaawacmay anigu. Horta guud ahaan operationka waxaa nagaga dhintay 6 nin, 19 nin waan ku dhaawacmay. 6-daan 2 nin jidgooyada gudubi loo diray ayay ku dhinteen. Nina Maxamed Cade nin la oran jiray, mimka aanan magacdiisa ahayn, iyo birdhiilo odaygii la oran jiray. Xeradana 4 nin baa naga dhintay. Muuse Yaasiin Cabdi ilka Boqolle, Muuse Yaasiin Cabdi nin loodhan jiro ilka Boqolle ku naanays dheeraa, Guray nin loodhan jiray Guray xunaan ku naanays jiray, Allahuma salli calaa Maxamed ilka weyne nin loodhan jiray, Cumar ilka weyne, Cumar Culijoog Diiriya loodhan jiray, nin kaloo loodhan jiray Cabdidhigoole. 4-taasina xeraday naga dhinteen, 19 waan ku dhaawacnay. Alaya kulli xaal markaa halkaa tarajeyga 3-aad intaanaa soo gaadhin baan anigu dhaawacmay. Waxay qaaday nin la yidhaaho Kaysi Jaamac Kaahin Geeljire, imka wuu joogaa Geeljire. Markuu
labadii tarajay dhaafiyay oo diinay dhaafiyay ayaa waxaan la kulannay allah yarxamay maxamed xaaji muuse haragwaafi mujaahidkii weynaa markaa howlgelinta ahaa oo meel uu bal mar uu gaadhigiisaas xerada kaga soo dhawaada deydeeya xaggaa bari oo kale kasoo qooyii oo kale ka yimi dee joog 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 buu yidhi geeljiro wuxuu isyidhi saar dabeedna intuu daaqada iska furay kumaa sidaa masuu yidhi faysal yaraan sidaa masuu yidhi dhig halkaa geeljiru xabad ku rido masuu yidhi ku noqo dagaalka marka intuu iskay dultaagu yidhi imikaan kugu soo noqonayaa sii jiif halkaa anna waxaan yar jeclaysta naftu waa iska macaantayo armuu ku qaado gaadi ku saaro rasaas kayr alxadrina meesha waa ka dhacaysa deed sidaa hawdoo kale iga dhaqaaqeen dhowrina dushay saaran yihin gaadhiga dushiisa waa gaadhi laankuruusala oo kuwii qaadkaa oo laakiin markaa nin mujaahidaba wada la odhan jiray maxamuud ismaaciil faarax ilka casi raggii dusha saara waxaan ka garanayaa allah yarxama cabdilaahi ciise digaale aboole nin la yidhaaho cali hoosjeed oo imika jooga ninkaa guray aan kuleh dhiman doona dhowr nin oo noocaasa kasii garanayaa markaa waan jeclaystay inuu iqaado laakiin dee nin laga daba hadla muuhayn wuu dhaqaaqay labaatan malaa shan iyo labaatan tallaabo markay sidaa iga dhaqaaqeen ayay gaadhiga miinadii la bowday markaa hooskaa dambe ee xagga darawalka mooyaane xagga kale ayay kala kacday sidaasaan ogaan aad baan unaxoo waxaas tihi wartalo ninkii hargwaafi ma ku dhinta ninkayga sakaraadka ahe dhiiggu ka soconayay markaa dhiiggu iska yartaago nin la yidhaaho xasan ow maxamed cilmi imika jooga xasan kafaara la yidhaah ayaa annagoo badan oo dhaawaco sidaasoo ayuu midhkininoo dhiig joojina ilaahay khayr ha siiyo abaalkiisana waanu hayaa ayuu lasoo dhaafay raggii kaleo dhan aanu ilqisiyay marka halkaasay kaga dhacdo dhiigga aada u gaadhiga markay miinada la kacday waan naxay ninkayga sakaraadka waan soo fadhiistay niyadda markii waxaan talo haragwaafin ku dhinta dabeedna dhinaca iska furay daaqadii gaadhigana uuraa ku xidhan dabeedna uuradiiba ku yar dhaxbo waan arkay inuu halkaa taagayo markaasaa nafis intaanu nimankii kale eegin ayuu igu soo noqday dabeedna wuxuu yidhi ilaahay baa kaa reebaye ilaahay baa kaa reebaye kaamaan tegeyne kuwaasaa ilaahay kaa reebaye halkaas sii jiif cid ku qaadaan kuu keen ayaa kuusoo diraya dabeedna xaggii xerada ayuu cararay markaa halkaa waxaa ku dhintay cabdidhigoole wuu ku dhintay cali hoosjeed ninka la yidhaahna wuu ku dhaawacmay wuu joogaa imika waa gaashaanla sare waa ciidanka qaranka allah yarxamee saaxiibkii cabdilaahi ciise digaale aboole isna wuu ku dhaawacmo maskaxdaa daadatay adigu halkii baa layga qaaday taliskii baa la geeyay halkaasaa adigu dhaawacii laysugu wada keenay tiro guud dhaawacu 19 oo aan ka xasuusto allah yarxame inta imka nool intaan ka xasuusto waxaa ku jiray ibraahim dhegesoog waxaa ku jiray mid yaroo la odhan jiray xasan goobaale ina magaalo dhegeyste waxaa ku jiray nin la yidhaaho ragga badidiisu wuu dhintay culus nin la odhan jiray baa ku jiray waxaa ku jiray maxaan ku yidhaahdaaye ismaaciil qudunquunta isna dhintay adigu rag badan baan imika sii xasuustay ilaa 11 nin meelaha waan ka xasuustaa sidaasaa nagu qaaday markii raamaale nala geeyey habeenkii ayaa dhaawaca wixii fududaa halkii taliskaygii dhooba guduud ee dhaawaca la dhigi jiray ayaa la geeyey aniga iyo nin kalena waanala qaaday waxaanala saaray gaadhi 19 ah oo uu lahaa nin aada u wanaagsanaayo gaadiidkaba nooga wacnaa isagii 7-8 gaadhio aada aan ugu dhaadan jiro nin la odhan jiray jaamac cabdallo gaadhi 19 watay ayaa nin imika dhintay oo maxamuud sugule la odhan jiray berdhowe dhintay ayaana qaaday anigee ninkaa herer baa nala geeyey cusbitaal hereraana la dhigay adigu bil markaan ku jiray anigu waan ladnaado markii baan iska soo baxay operationkaas caynkaasu ahaa khasaarana 6 dhimashaa iyo 19 dhaawaca ayagana xoog si xoog leh inkastoo dee gobolkii nooga dhacaanaan xeradii qabsan laakiin khasaaro ballaadhan oo naf iyo maalba laba gaadhay.